وفتيغان كسوغدي هايادة عالمية يونسيف وحا هو قامن يه مستر عمر عبدي واه وحيغان كهايادة يونسيف وقابل سن دوني دوردان وفتيغان وحا سير رسمي حرونتا مدحتو يدا دولاد بونتان وقابلين مدحوين وحيغان كدولاد بونتان انترين عبد الحكين عبد الله حاج عمر عمي يحبنا كترسن قلها وصيرة دا halkaas ay kulan ku qaateen ay saxaafadu badan joog ka ahay intaas ka dib waxa warbaahinta si wada jir ah u hadlay madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdi Xakiin Cabdullaahi Xaaj Cumar Laaran oo hoggaaminaya Cumar Cabdi oo ah sarkaalka ugu sareeya ku xiga Deputy Executive Directorka UNICEF runtii markaan is wareysaynay dagaalka dambadiisii hortiisii baaba ugu dambeysay xilli hore badalka ugu dambeysay waa ku faraxsanahay runtii waana idin waxa ay waa ninkii madaxda ahaa Soomaali originkiisu uu yahay kasoo jeeda heerka gaara waa u hambalyeynayna runtii waan ku faraxsanahay inaannu la sheekaysano kala sheekaysano xaaladaha abaaraha maanta taagan iyo adeega abaarta ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto uma hadlayo Puntland kaliya laakiin ummada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto jilaaca iyo dibta haysta baanu ka hadalay inay wax qabtaan oo aan waliba ku faraxsanahay UNICEF wax ay qabanayaan runtii ka hay'ad ahaan marka loo eego waa ku faraxsanahay run ahaantii waxay qabanayaan laakiin haddana hawlka ma daale weli waa hogadii baa taagano dadka boqolkiiba hadda mudug waan tagay waan kasoo laabtay cayn iyo buuho la waan tagay waan kasoo laabtay dadku xoolihii lagu noola waa dhammaadeen oo ariga ama riyaha ahaadeen ama idaha ahaadeen kaasi isagu boqolkii labaatan ka yar baa dadka u hadhay waana noloshii dadka dhaqaalihii dalka hawshii keliya ummadda Soomaaliyeed ay taqaanay marka in dadkii intay lugahooda isku taagayaan la caawiyo muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badanna dib loogu celiyo noloshii ay yaqaaneen oo Cumar iyo hay-addiisu ay qayb ka qaataan waanu ka wada hadalay waxay qaban karaan horey u soo qabtay wayna ku mahadsan yihiin runtii boqolkiiba boqol waa dhul kastoo aan tegay waxaan arkayaa shaqaalahooda joogo oo joogo dhinaca biyaha iyo muxuu ahaa nutritionka iyo waxyaaba fara badan ay dan Nairobi and Muqdisho we're very pleased today to be in Puntland to be in Garowe to have had the opportunity to discuss with the Vice President and the Honorable Ministers the situation of the people affected, Somali people affected by the drought. We are first of all congratulated and ku faraxsanahay imaashaha Garowe waxaan sidoo kale ku faraxsanahay kulankan la qaadanay madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland waxaan bogaadirinaa heerka ay dowladda Puntland u martay xaaladda iyo gargaarista dadka ay abaartu saameysay